حديث الصبو يحدشو يوارو مدة دوري توصل عاد ودي وسبب لا كاد دي دو حان قرن ما هاي سووا نروح دوري إنه إنه قل عليه حمر وحي مكسوب حي بوري هون أو مدر بالليل نعم عاشف ترى ده من يده بقى هاشف ترى عيرة بارد ده حبلا بيت غير بابا كده ومال الآن مدة دير ويهرج كتشرتي ومدة آذي على دارة قولوا واوين او الهي سي اي اي هالشي وحركوا هالشي مدن مديدة قرن مديدة وقرن مديدة او امغضة يول كيدة وضا عدد كيدة او ايوها القبيان اي اي كوهرين وحي عرق على التاقن التاسي كو حل دورن هدير هاي لهو حتى نصور نغضة ما انت عرق على ذا هجرة او ان مد يلا وقت الوامو وحجرة عرق على ذا واوين تكوبات وأمن قرنك سومااليلاند مانتا دغال بدل با كو سعدا او سياسات له او اولاد له او دافسي سان دالكا اينو جاركنahay انت اينو جاركنahay او غارسي سان ان سومااليلاند اي كميتاي ميشا عالم كو دمي كو كلا قيبسان يحي ان تاغيرسان اي ان اد اي اد او اولوودي maxay Soomaaliland heer kale u gaaraysa ama ay qaranimadan ugu dagaalamaysa oo ka filayay Soomaaliland inay ka adkeysi jilicsan tahay ama ay ka nugushahay in intaas oo halgana ay dhawrka rugto oo ay xajiso waxaan is aqoon qiimaha iyada jacaylka qofka Soomaaliland iyo qabkiisa in aan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna ilaahay mooyo bini aadam kale aanu talin qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooduba maalmaha waxa xoog socda shirar dawladda turkiga hoggaaminaysa oo ay xurfo ku yihiin masar iyo turkiga iyo dawladda xamar ay taagta daray waxa la yaab leh in maanta jibciida quluba ka xaysa saaka iyo ilaawey ah saddex shaba ay taageereysay in ciidamadii la oran jiray uniform imkara at silaydahdo ee caalamku ugu deeqay dhab muddo ka badan 20 sano oo waqtigoodi dhamaaday oo ay ka daaleen ku ilaacagta siin jiray oo ay ugu horeeyso midowga Yurub oo ay ku xigta dawladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Mareykanka iyo ay ka daareen billionska ay ku shubeen oo waxba kasoo bixi waayeen in ciidamadu waqtigood soo dhawaaday la leeyahay haasi joogeen inta cid dhisha loo helayo laba dowlad baa balan qaaday inay ciidankeedariyaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keenay doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dawladda xamar laba dowlad waa Turkiga iyo Djibouti waa xaalad cusub Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu xamar garab taagnaado iyo dawladdiisa kolba intii xamar soo hadha waa daraha dalkiisa ku dhaxarkaya dawlad walbana waxay ku daashaa daraha dalkeed muxuu Soomaaliland ula dagaalamaya ee uu garab siinaya dawladda xamar waxa weey Soomaaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xudxudanayay wax mar walba wuxuu ka waayay inay ka soo liicdo ama ay u dhagan wulaato in qaranimada Soomaaliland waxaan ahayn laga wada hadlo isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo xabad haddu aqliita lagu waayo terkiga waxaan ka waa sheegayaa hadiisa sabo iyo xudasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sano aad waday oo Soomaaliland ka diiday waxaan qaranimo ahayn inkastoo maanta dawladda labaad ugu ciid badan tahay NATO inkastoo dowri toki sare u dambeeyay aad gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology intaba waxa ka xoog weyn rabitaanka Soomaaliland qarnimada ay ka ilaalinayaan Soomaaliland way ka adkaysay badtay waan oran karaa waxay weyday cid warkeeda banaanka u saartay sideed iyo sideed tii ilaa intii ka dambeysay taqaza maanta ka dhacaysa hubaal wax dadu soo saaray weyday waxa ka adkaysi badnayd Soomaaliland wixii soo maray waqtigii 1983 markii ay dalkeeda ka xoreysay dawladdii daalimkii loo jiray siyaasadda
marka dawladda turkiga iyo masar maalin hore oo wareys la iga qaadiyay baan iyada idhi waan ku celinayaa masar la dagaalanka somaliland inay qaran noqoto ay xamar inay ka meeqoto ugu dagaalamayso ciidanka u soo direyso horta waxa uga baahan rafax inay furto oo u furto deeqda carabu siinaya walaalahooda falastiin waxaad arteen ku dhacay inay afartanka kula gudilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weeteynayo inay taa wax ka taraan baahay ta somaliland soo gaari maayo waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka masaarida ee la keeni doono xamar dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro waa la arki doonaaye maanta waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaarirkeenna ah oo laba dhinac laga yeeli karo mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya taas waxaan koo gudbi karaa saynu horeba uga gudbi jiray dal kasta iyo qaran kasta haddii qaranimadiisa iyo qabkiisa la soo farageliyo waxay hawlaha gudahooda way dhigaan waa loo midoobaa waxa ilaahay mahadiya shacabka somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qaranimada somaliland meel kasta oo ay joogaan miyi iyo magaalo shaksina shaksi qaranka kama xigo qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qaranimadiisa 20 sano ilaa 30 sanood hawsha waa kusoo jiray haddii la sii tiriyo la afartameeyo ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marin madoora inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awyooyaashood u soo halgeeman qaranka ee ama ay ku naaf waayeen ama ay ku naafaaway ay ku naafoobeen markaa looga baqi maayo ninka aabbihii awgi intaa soo mareen inuu maanta qaranimada dalkiisa ciidan uga lex jeclo baantuu naf iyo maskax iyo xoolo intaba u huraayo shakigagama jiro taasina waxay siinaysaa kalsoonida inaan somaliland cadow soo haweysan karin haddii mararka qaarkood wax dhacaana inay taalo ay tahay kabi doono taariikh ahaan oo aana dhici doonin in somaliland lagu tiiqtiiqsan karo ama cadow jabin karana 100% baan ummadda ku aaminsanahay waxaanu ku midoobi karaa oonu hore ugu mari karaa dhibaatooyinka cadow kaga bixi karaa innaga oo talada ku midoobna haddii afka lagu sheego waa dimuqraadiyadda oo aa talada aynu wadaagno haddaynaan talada wadaagin tafaraar qaymanayo qur-aankuna uu sheego sharafteena iyo qabkeenu waabaaya laakiin waa inay talada la wadaagayaa aanay dhaafin xaydaabka qaranimada oo aan qaranimada la dhaawicin waxaynu ku midoobi karnaa innaga oo wax wada yeelana oo aan qof qof iyo qoys qoys u kala bixine talada wada yeelana oo wax wada wadaagna oo dalkeena khayraadkiisa iyo caqligiina iyo xoogeena midayno oo isku mid noqono oo wax wadara sida caalamku hirgalo haddaynu deegaanadii kala qoqobno oo meel walba qoys ama cid sheegato dee qarnimadii ma dhamma laba tusaalaan siinaya maanta meel kasta oo tagto gobolka tagdheer wuxuu ka mid yahay gobollada waaweyn isaga iyo sanaagi ee marka loo eego dadka jooga dhulka intiisa bannaan intiisa badan ay bannaan tahay iyo gobollada oo dhan marka caalamka loo eego dadka ayaa ka yar dhulka kulkaa dhul badan badan oo bannaan baa inoo jira meel kasta nin baa oodanaya oo xoolaha daaqa u diidaya haddii qolada deegaanka oo aada u mahadsan oo aada u ilaaliya wasaaraddaas deegaanka hadday istiraa ka qaad ninkaasoo sharciga korkeenna ummad dhan baa taageeraysa hab qabiiliya dee markaa waxay dhaawacaysaa qaranimada iyo noloshii xoolaha dadkeena qof waliba in ku filan dhulka uu helaya laakiin waa inuu ogolaado dhulka in la wada yeesho manaafacaadkiisii manaafacaadku daaquun maaha laba kambani oo shidaalka qodiya inoo yimid dalka oo maalgeliyey mid waliba markii uu joogay xaaladii in la qodo ay ahaade la gaadhaa lacag badan kaga baxday khilaaf dhexdeenna ah ayay labadiiba u socon waayey oo aada u liita wax yar oo minor ayuu waqtiga ku lumay haddana la cagri haddana la bilaabo waxa iminka soo baxday buurihii oo dhan oo mid walba la yidhi nimcaa jiifto dhayman iyo dahab baa hoos jiifta iyo ciro baarin dee xabadaabii dagaal baaba ka dhaca
inagu waxa idin wadareer ahay oo qofkii aqoon leh ama dhaqaale ah sharci dawladdu u raaco oo haduu macdan qodayo oo qodo oo haduu kalu keenayo oo keeno laakiin marka adigu murankaaga badiiso ee meel gaaban wax ka eegto ee xudar yeelo weydo imika buuraheena waxa isugu yimid in aliye intii kooga ka shaqeyn jirtay ay kooga ka kicweydo barwaaqada ciid kasta bari iyo galbeed latin america china india wadunde cid waliba way joogtaa qofku qof buu wataa way araga oo south africa oo 100 sano dambeeyay dhab qodanayay oo xooga oo ka xeelad badan heshiis roof lama gali karo qabiilo lama gali karo soomaalnadu isku dhawan baal raa meel walba inay meeshada noqoto oo ay ka midoobaan inay faragelinta laga yaabo inay dhib inoo keentay ee macdan ah iyo khayraadka dalkeena inaan muran yaro dhexdeena cadow ka faa'iideysanayo cidina wax ugu weyn waxaanu kaga bixi karaa inaan wax lahaano oo aw halka ka tagto oo sayr aguri ka dhisan karto ood macdan ka baari karto ood kaluun ka qaadi karto oo ka sayr ciibaado oo sanaag tago oo halkan dahabka aad iyo aad kala wareeriyay qaybta ka galo isagoo raacay sharciga qaranka deedkana aynu u sinaano qaran isku mid ah isu heeliyo wax wada lahaada cadgo iska wada jira taana waxaan leeyahay waa in hoos loo eega waliba dadka laga rabeeyay taa hor galaan oo dadka aqoonta leh ee qoladiina qala jabisay maanta ay ka mid tihiin waliba idinka furfurcoon mustaqbal kale ah inaad tarooyinka aad iyo aad ugu dhagalaataan baan soo jeedinayaa waxaa ka mid ah marka dhexdeena kubad leh tartan gabay dheh talade ama siyaasadde markaynu tartamaynana inaynaa darjeelin oo aynaan quwamin waxyaalaha qaran ahaan iyo qof ahaanba aynu qiimaha ku leenahay maxaa ka mid a soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weynuu hadal ka dhacay fagaaro kaga dhacay waa geed qolof ka dhacday qolofta lama soo qaban karo geedka lagu celin karo qof waayeela aqoonyahana sheekha siyaasiya hoggaan dalka ku jiro ku kale oo dooriya ha ahaado haddii marka la hadlayo ee tartanka yara dhexdeena ah aynu jabinno waxa inoo aasaasiga ee aanan ahayn qolooyinka dimuqraadiya deergalea inagu qasbaya inagu talawadaag baynu unaqaanahay oo ay ka mid tahay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna oo kala duwan ninka faranji ee dimuqraadiyadda haystaa isku diin ma nihin waxa inaga ina dabraa isaga ma dabraayo isku dhaqan ma nihin inagu waxaynu nahay dad waalidkooda yaqaano oo ixtiraama nin kastay tawajir la yidhi aabbahayooda ka tago ha imane telefoon mooyaane iyo inagu isku mid ma nihin waxaanu leenahay inagu aabbo hooyo wiilkaaga gabadhaada seediga sodoga ayeyda inaabtiga inaadeerka xididii xigaal baynu nahay dee farajka xididii xigaal ma leh markaa dimuqraadiyadu haddii intii naga baabiiso dee waxbay noo jarin taana inaynu ka fawjikaanina waa dhibaato inaysta ka dardaaraya isku soo ururay maxaanu kaga baxnaa dhibaatooyinka waa laba weedhadoo keliya waa waxaynu qabanaynaa qarankeenna wax tarbooyo waxyeelo u yeelana waxa laynoo keenay diinteena iyo dhaqankeena iyo inaga burburin labada haddii aynu heshiiska noqono wax kaloo waan dhaafaynaa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121